Nicholson ayaa laga joogaa markii koox ka tirsan military iyo booliiska ay Soomaaliya ka sameeyeen askambi, iyagoo soo afjara 9 sano oo waddanka ay soo hogaaminayeen dowlado hab dimuqraadi ah lagu soo doorto. Haddaba inta aynaanu gudagelin sidii xukunku uu gacanta ugu galay militariga, bal aynu eegno dowladihii dalka Soomaali geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo sidii dowladnimada lagu hantay. Professor Cabdi Ismaaciil Samater waxa uu macalin ka yahay jaamacadda Minnesota, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanada ugu horreeya Soomaaliya. Waxa uu qoray buug lagu magacaabo Africa's First Democrats, ama dimuqraadiyiintii ugu horreeyay ee qaaradda Africa. Walaal waxa weeye waxay ku dhalatay dowladnimada horta dad dhulkii Soomaalidu deganaan jireen waa la kala googooyey, meel walba isticmaal baa qabsaday. Dadkii waxay noqdeen markaa dad aan addooma ahayn laakiinse laga adkaaday oon xuquuqdooda iyo dadnimadooda ka hadli karin. Dareenkaasi ayaa keenay in magaalada Muqdisho noqoto caasimada ama xundhurta dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1945-kii. Dadkii abaabulayay dhalinyar bay ahaayeen sida dadka Soomaalidu yaqaanaan, waxayna ku dadaalayeen in dadka kala baahsan in dowladnimo hore u lahaan jirin isticmaalka koortow in laysku koono oy walaaloobaan oyna u kala ahaan qaraabadoodii iyo kuwa kale. dadkii masalayeena amuurtaasi ama cabdillaahi ciise ha ahaado ama de maxamed cabdillaahi xasan oo ka horreeya ahaada ama sheekh bashiir oo feebruca ha ahaada ama quwal ha ahaadaane, waxay isku dayeen mabaadida caynkaasa inay ka dhabayaan ay ku dharmaan walaal. Taas ayaa keentay isku soo hilowga Soomaaliyeed ee gobollada isticmaalku kala haystay ka kala yimid walaal. Ma shaqaysay dowladdii? Hadday shaqaysay bal iga sheekee nidaamkii waxbarashada, nidaamkii socodsiinta maamulka, siduu waddanka uga hirgalay dowladdii aadan cadde. Waxa weeye markii la isku yimiday walaal, aadan iyo dadkii u dhadhawaa la shaqaynayay waxay fahmeen laba arrimood bay fahmeen. Inkastoo qeybta Talyaanigu u haystay koonfurta ah 10 sannadood maaha 5 ilaa 6 sannadood tababarhay kusoo jireen, gaar ahaan 2015-16 markii Cabdillaahi Ciise loo qabtay inuu ra-iisul wasaaraha daakhiliga aan noqdo. Waxay isku dayeen halkaasi in dadka Soomaaliyeed ay u sinnaan wixii waxqabada ay dowladdu leedahay, iskuullada loo tartamo, askarta loo tartamo, saraakiilnimada loo tartamo. Talyaaniguna intii ka horreysay wuxuu sameeyey kuwii u adeegayay Talyaaniga kasoo horjeeday gobonimada inuu meel walba ka buuxiyo. Marka laba Soomaaliyeed ayaa soo baxaya koonfurta, Soomaali isoorba Talyaaniga taageersan oo qabyaaladdu ku milan tahay, iyo Soomaali gobonimada taageersan oyna qabyaaladdu ku milnayn oo Iswaal ka mid ah. Waqooyina sidaasi leeg baheed, inkastoo waxoogaa ka duunay oon aad loo kala jabin. Waxaa jirtay masalan maxamuud xarir maxamuud loodhan jiray wurdoox oo magaalada Burco ka aasa dadkii ka aasaasay ahaa xisbigii SNL loodhan jiray inuu ahaa dadkii u hiloobayay ee ka taageerayay in Talyaaniga laga kiciyo koonfurta. Halkaa markii la isku yimiday ee dowladnimadii bilaabantay, waxaa la bilaabay meelay ugu horreeyey ee la odhanayo qof kale oo 18 jirba cod buu leeyahay inuu codeeyo marka doorashada timaado, rag iyo dumarba. Waxaa jira wadamo kale oo adduunyada saddexaad oyna waxaasi ka dhaceen. Markaa sinaan ayaa halkaa ka bilaabay. Waxbarashadan waxaan ahaa dadkii markaa dowladnimadu dhacas soo timitay soo bilaabaya. Tartan ayaa loo geli jiray iskuullada oo dhan. Tartan baa imtixaanada la gelayo, kuwa ugu sarreeya ayaa la qaadan jiray, ama baadiye ka kaalay, daabyo ka kaalay, ama xawar ka kaalay, qof ka qaaliyay mu jirin. Markaa waxaa imanaysa aaminaad la aaminsan yahay dowladda inay meesha xaq ka jiro. Masalan waxaa imanaysa markii inqilaab gaargeysa laga sameeyey in askartii inqilaabkaas sameysay inta xamar lasoo taagay, maxkamad la taagay, maxkamadii inay tiri khalad baa ka dhacay, sidoo ninka daryaqaanka dowladda u doodiyo waa la sii daynaya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, allah yarxamahu, ra-iisul wasaaraha iyo aadan cabdalle waxay sameyn karayeen inay qaataan racfaan qaataan maxkamadda sare geeyaan. Waxay dhaheen laba gobol baynu nahay oo isku yimid oo Soomaaliya waynu midayna, ha loo dambi dhaafo kuwan. Marka waxaad arkaysaa dareen caynkaas. Waxaa kaloo jiray walaal markii la abuuray diyaaradihii Somali Airlines in imtixaan af Ingiriis lagu qaadayo oo wiiqaya dhinac markadka eegto dadka koonfurta ee Talyaaniga wax kusoo bartay, inay ogolaadeen Aadan Cabdulle iyo Cabdirasaaq iyo dadkii madaxdahaa, oo dabadeedna tartan caadi la galay. Imtixaanadu sidaa bay ahaan jireen, laakiinse markii 7-16 la dhaafay ayay bilaabmasaa musuqmaasuqa wixii la oran jiray xoogiis walaal. Doorashooyinkii 1967-dii iyo 1969-kii ayaa si weyn loogu dhaliilay maamuladii rayidka ahaa inay xakamin kari waayeen musuqmaasuqii siyaasadeed iyo maamul xumada kale. Musuqmaasuqa baahay waxa uu ka caraysiiyey dadweynaha oo doonaya isbeddel.
محمد عبد يوسف وحو هروسو نقضيه رجل وزارها صوماليا وددهر نوحا وحلال كردوان كسوقفتي دولد دي هوري وحو كمدي هاي سياسيين تأوسو جوكتي حلقي هاي صوماليا حرية دقارانيسي دولد دي اللحظة نسي يا وحيا نوان الدوالة من نفر يعني دي بيسو دي هنبين دي رسي او مدوري يو حرية دي كياني مركع بحي كيانين للنو يكوانينو مبدأ في عنا وايد كياني لكن فعلتي يو وحي كياني سرالتي السنة وقدم لدي لماذا يجدوا لماذا قرارات ربما عيدا سبرا أي أبدا كده عن واحد أبدا مواجهتي وقد نبين فينا بما تدور وحي الدجال بعضي يورشدي محرم يتريالتي وقشوب الشكو بعضي ودسكو دسكو دورتين إنك بما الأنسيون نقولين يالو بلغة بكسو الشبطي وقال يسبي على وقتين تحل ديوان وبرما كسو جلن عبد الساق حاج السين الله الحريستي وعا قتل عن حزبي دبك أو بسيان لكن سيد المورات الباطعها كيرجيس أيا كل خصو قال فقال لي لواتني نارك لكل مياه الحيلون انت برا نقصة في التوشعب وزيصار دولا عرفت أصلا ملك واحد سيكم بسي قرارات الجري يتوصل الفراع بردي إذا كسي بجسي إلى طبرا نوايك ينفي ودبين كنا واحد على خطين الحوري اللهم هنسى عبد السوء عن الشمعتي والنبي بلشان يتوقع أكتوبر كل يتنام ومهن الثلاثي لا تعلم بجسي inkastoo afkambigu uu dhacay 22kii Oktoobar 1969kii haddana damaca madaxda ciidamadu waxa uu ahaa mid muddo soo jiitanayay professor Xali Jimcaale waxa uu ka mid yahay qoryaasha taariikhda Soomaalida kuwa ugu horeeya si dhowna waxa uu la soo shaqeeyay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo uu turjumay buugiisa marna intaad la sheekaysanaysay maskaxdiisa ma weydiisay sababtii afkambiga waddanka uga sameeyay marna ma ku sharaxay laba waxba أحكي سانك هيا موتاي الله أنا حريصي وميدو هرتا لحدا يو الضبابي ينفصل يا يلحدا يلحدا وحيد محبوب يا وحوس تجي إيطاليا مركا وحا وح برشة وجوجا الله أنا حريصي عبد الرحمن جامع بحر عبد الرحمن وحو كيري سيدو ناشا جيم الحوينه كنت أنا أحكي سو هاي وحير وحن كيري ورناه إسدياري وح إيمان إيسا دولد ومدى أشقيسة كوانو ماشا وكاقادينا وامد هرطو تنلبات وحي هيد هذا الهبين يقويري وحويري طاهي عصب لسياد ومركاسي دوتاتي قرينا يان وحويري وحان اسكا صوفرا عني بيدو وديارت عن اسكا صوفرا عني وحان كون يري يوري مسوق ماسا كان وادمانا يا نين دلن يراها تايو دلن يراها وأقول له marka waxaan ka codsanayaa inaadan ku biirin musuqmaasuqa hadda socda marka labadaasad waxaad ka arkaysaa in uu runtii isu diyaarinayo ilaa iyo hadba waa sida anigu islaayahay moogtahay oo cabdullaahina weli waa nool yahay sidayaa maxaa yeelay markii madaxweynuhu noo sheegay aniga iyo guddiga ayaan waxaan tagnay beledweyne oo markaasi cabdullaahi ayaa joogay isagoo wasiir ah dowladda maxamed siyaad ka isleh su'aasha san weydii cabdullaahi wuxuu yiri wallahi waa runtii diyaaradan isma soo raacnay dibutaati aan ahaa saasuun ugu jiri subaxnimadii ay ciidanku qabsadeen waxay dadweynaha u sheegeen isbeddelka la sameeyey waxayna sheegeen inuu yahay mid dalka looga badbaadinayo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda waxay isla maalintaasi sharaxeen siyaasadooda arrimaha gudaha iyo tan dibadda gelinkii dambe maalintaasi waxaa lagu dhawaaqay sameynta golihii sare ee kacaanka oo ka koobnaa 25 xubnood golahaasina waxaa magacooda ku hadlay taliyihii ciidamada jeneraal maxamed siyaad barre militarigu waxay qareenayeen shirkadihii iyo hay'ado kale oo dhaqaale oo kala duwan oo ay lahaayeen shisheeyuhu waxa kale oo ay ku dhawaaqeen nidaam ay ugu magac dareen hanti wadaaga cilmiga ku dhisan soomaaliyana waxay ugu yeedheen waddan hanti wadaag ah mabda'a hanti wadaaga kacaanka ku dhisan miyuu aaminsanaa mise wax dadka uun lagu jeedinayo ama dadka wax soo jiidasho leh inuu la yimaado unbaa heg markuu kacaan ku dhisay dina horta haddaad fiiriso waxay ahayd marka aad fiiriso warqadii cadeed golihii sare kacaanku soo saareen 12-ki waa 6 maalmood kadib moogta markii inqilaabku dhacay waqada markaad fiiriso waxyaabihii lagu soo saaray yani first charter wax ay lahaayeen of the revolution warqadaasu waxaad arkaysaa in ilaa iyo xad iyaga oo aan sheegayn hanti wadaag ahaana haddana
in muyulku iyo tendensigu inuu halkaa jiray moogtahay. Dhinaca kaleeto waxaan xusuustaa, waxaan jeclaan lahaa in markasta la kala saaro wixii kabtan ah uu qofka kugu yeeray madaxweynaho kale iyo waxa aad arkayso oo siyaasaddii saameynaya oo ficil ahaan loo sameeyey. Laakiin runtii waxaan xusuustaa habeen annaga oo meeshaa wada fadhina geedka hoostiisa ee madaxtooyada villa soomaaliya, yaa isagoo qoslaya iyo wuxuu yiri kompaniy dhihi jiray, wuxuu yiri dad baa waxay u haystaan inaan hanti wadaag ahay. Anigu maahiyo, anigu waxaan ahay wixii ummaddan lagu wanaajin karo anna kursiga igu hayn kara. Marka waxaan isla leeyahay jawaabtaada halkaas ay kasoo baxaysa. Laakiin hadda waa qoslayo ogow, isagoo qoslayo mofta marka inuu kartamaayo iyo runtii ma sahlana. Waa gartay marka kaftankiisa markuu kaftamayo iyo markuu uusan kaftamayn dhabta ka tahay ma la kala yaqaanay? Yaha waa mararka qaarkood waa kala aqoonaysay. Laakiin dhibaatada waxay ahayd runtii sida qof kastoo dad badan oo madaxihi maxamed siyaad wuxuu ahaa riil qof complexa moogtay oo yani tanaaqudaad badanna wata sida madaxda adduunka oo kaleeto. Marka marmar waxaad arkaysaa isagoo kabtamaaya haddana raba inuu adiga wax ku maqashiyo moogtay. bishii November 1976 madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu saxeexay inay ciidan ku galaan dhulkii Soomaali Galbeed. waxay Soomaaliya dagaalkaasi ku jirtay tan iyo horaantii 1978, markaasoo ciidamada Soomaaliya dib looga soo riixay dhulkii ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. siyaasiga Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay in dagaalkaasi uu ahaa qaladkii ugu weynaa ay xukuumadda Siyaad Barre ay samayso. waxa uu yaqaan waxa si qof kasta binaadan kala duwan sameynaya. laakiin kalabkii ugu weyn wuxuu dhacay dagaalkii sanadkan maqsiid ee galay ugu dhacay dagaal wadani oo xaq u ahaa oo ka mid ah sunta Soomaaliyeed hal xorriimo baashi ay ku dhisnaa ayaa dagaal la galay. dagaalkaasna wuxuu noqday dagaal lagu degdegay oo loo dhisnay masaayada. sababtuna waxa weeye annaga keliga iyo ma aynan meel gelin jirin arrinta yada. for example waxaan kuu sheegayaa 1976-77 intaan dagaalka lagu dhawaaqin maxamed siyaad uu xog buu usoo yeeray badan oo wuxuu xog baan isugu jira warqadaha lagu daafay maxamed leeyahay maxaa siyaad barre uusuu ka dabahayaaye inuu dalka xoreeya ma aha rag loo yeeray baan ka midaa jowhar barmasaan jowa layga yeeray oon madax ka ahaa kolkaas ayaa layii maxaa sa yii warkaasaa la yeelay ka hadla mooye marka aana arrintaas kala kabisiy waa la hadlay dadka intiisa badan waxay yidhaahdeen dagaalka la galo soomaaliya soo dadku dhan waa kutirsanaa dalkaa la hadlay maanta itoobiya ciidankeena kaana ka xorbaran. laakiin waxaa lagu kala jiray itoobiya iyay ku tiirsan tahay annagu sidaan ku tiirsanaa. for example gobolnimo doonka waxaa taageeraya waa dalkanti wadaagga dalkanti goosta gobolnimo waa kasoo horjeeda. laakiin dalkanti wadaagga waxa ku shaqaynaysay oredi meaning aan rabdi meano ahaa saddexda qowmadood oo waqtiga xaadirka jooga oo xulufada oo kasoo horjeeda imberiyaaliyad kow dalaanti wadaaga labo shaqaale weynaha adduunka saddex dhaqdhaqaadka gobol adoonka annagu marka kadigi kara iyo diyaaraadka iyo madaafiicda iyo waxaan wadano iyo hofka iyo waxaan wadanada waxaan ku tiirsanay soo fujiniya soo fujinna waxay itoobiya karta dalaanti wadaaga inay ka dhigto. marka soo itoobiya marka waxay kutiirsanaysa wada lambar one bay ku jirta annaguna lambar tiiyan ku jirno gobolmadoona sidaa daraaddeed markaan dagaalka galay oo kadib nayaa inaa joojiyo annaga hogtiga laga joojiyey ayadana waa hubeyey wasobaad iyo naasana ibaalkiisamarka la yidhaa isl kuba iyo kuli waakeen ilaha buu keenay ciidamadii waa lasoo jogshay adduunka reer galbeedka walaa gobolnimo markaa yeeraan shufteen noo yaqaaneen itoobiya lagala jirin mabdaaan oo nama hubeyn waxnama qabanin dagaalkii ciidanka soo jiro dalka soo galay dalkii marka kusoo laabtay ciidamadu waa qalabsi badeen shabaabe dabaayda la aasaasay marka shabaabe dabaayda la aasaasay kulli itoobiya aaday oo la fasabtee lasoo duulay qarasmiga wax ka dumiyey oo ayuba calisidad ayuu hortoofka ahaaya. marka sidaasaa ayaa qalab si weyn ku dhacay dagaalkaa la galay dagaal xaq waa laakiin lagu degdegay oo laga fiidsan ma garan dhibaatada kaasaasi ku tahay.
بروفيسور علي جمعالي وحاو اسبر برنقة سودان تكلغة كلية كوينز كوليج اي جامعة سيتي يونيفرسيتي اي مقالة نيويورك وحاي وقوه رين اسبرتين محمد سياد بره كون يساقال بغول يتضباطن يصدح لي حلي وكود جريد دوسيغة حالاني لحسن كدبنا وحاو سر رسميها أبي العضي إنو الله شقايا مرحوين محمد سياد بره حل داسي وحا دربا ودن كتجري جمهده بيسان ومعاربة كواسي وصلدق يقولها دلك إيتوبيا مرنا مكوش تهيغ ومكو قرتي قالبات كأو سميي يكوي أقوى وينا كوي عين خلطي خلداد وشاقي وسعد وشاقي خلطي وقت مجري لكن وحيابها وكهل جرا وحي هاي مركزها مثلا وحكولي هاي ورسقو وزيفاد يكارلا يمهوكتاي يقول كلها هو أن مجاوني لفتودي يعني حلفوا دي كسر بحين موقتي مثال وحو هذين يا واحد حسوسها وحو يري وحو كسر نقضي بارسان وكست جاي بكد حمر برجاسي مركا مجاله واحد جرى برجا سكروان سمعتنا واحد سكرت عاتق هذا موقتي استعماشة ماشي وكسر نقضي وحو سواء كسر سكر oo roob inta ku dhacay halka ku khasaartay moota lagu khasaaray oo ebar noqotay marka wuxuu yiri bal fiiri magaaladina waa sokor la'aan halkaasuna saasi sokorti ay ugu baabacday marka dadkii aan xilka u dhiibay yaa ka mas'uul u yiri moota laakiin isagu ma dhihin ana ka mas'uul haddii ugu iyaga ka mas'uul u yiri moota كدب سو بحيطانكي جبهدها مسوق ماسو قيب داهي إيا بغالادي هوغيسنا أو كسي حوغيستي قدها ودنكا وحا دولدي محمد سياد برائي كدكتي مدى إيفا بيش الجنة يكون يساقال بقول يكوب يساقاشنكي دولد دا سواعي بربورتي كدب مركي أي مغالوي واوين أو ودنكا أو أي كجير تعاسمة دا مقدشو أي قبصدين حوغد معارضة وحا خبرو سياسيين يا مجتمع كلاو صوماليا باقي كتل مامين حكومة دا محمد سياد بره هنا يهيد متك لتالثة معانقدة ديك دارسي سلمر كان ايسان ودنك او ديارين دقناشو سياسرين محمد عبد يوسف وحر حكومة داسي كسو قفت حلال كالدوين سيدا وسيد تهولها قود تيارها اسكارسين تيه بوستادا يه حلال كالي اصلا السيرين هاي سيكوي لاخي كان من حوانا عبدالله كبح كو عبد الجلو مثل يوسف انا معين دولا انتبع عام لسان عيو وعال بطرين ايالا لكن قد يبني سهود بيبير ايام حاجة بحشيرين وهو يبدو بدل فقد الذي خيال إلى شكوش كثمانية لكن واحد يتعرف الله إلى الخير الدون قال لحقير الدون وحقير هم دون قال الحلقة حلقة بروالي كتابة سواء سؤاله ولا يجيزون ولا بعض أشي يا سالله أحمد يريد بلسك إذا راوس بلسك إذا يحفظ بلسك إذا توقع أشياء بلسك في عاو تاقو بلسك جبسك إذا يحفظ بلسك وعلى الله وحي جو اللي مدوه قدر الله قد انتج الله السجين كل دولة أسوأ العصاز البلاد السجين أبى أحكي دلوا دلبي أبى يعني يصير حاجة بيحرة. لو لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا مكتوب. كنت ممكن مهلاً تقطع مكملات تقطع أنت أمر الدواء أمر الحرة. وبدل كل شيء هذا جوز كل شيء هذا صار خطي في المال. لكن حاجة تعرف الإنسان ولا يمد وحي وحي حي وأيش أيش تغير مكة. وعلى هذا أنا أقول تعرف الدنيا هي استعمار الله سبحانه وتعالى والاستعمار. فكان يقبل يقول يعني شو خبر الإنسان. هذا سؤال عزوي دين ترى أياه صدق سنة كذب مركي حلك لغتور محمد سياد بره محاوبوا عن إنه الصومالي دجويدو سرق على كونت سنة كذب مركي حكم كوقف من التاريخ وحمية على جسار كرا لباتوي كوري كجرا الصومالية بروفيسور عبد إسماعيل سمتر أي قدر قاسش الرحية وحويا كو تورس هارونو وحن الولاية هاي وطن النمذة مع إنجليز لقولا هو citizenship سوالي الوحيد هو وداني بحضار سوالي كهذا شيء وداني تاهي تو قوانا دي حق بولي هن وداني هلاك سو ما داق مصيري وداني كعرضت كلينا يا كطمر ككرسان يا وما داق مياه وداني نما دي سيدي وداني ما دا مكا لقو ما دا شيء وعلى برطا مركا لبعض مركا وحا ايمان ايا انا وحا حسوسانا ايمالين عميقو اللبان انو اسكر الله صعود حمر و جو هربان صعودنا ومركا يسو دمسي وعي ايا ساكي اسكر تاسرا كيل سراحا ايا اباري خير صوماليات او بر ايو وقوي دكن مركا انتان سدا او دكي استيبان كويري او كاليا موحي كسو دورتاي ان داد دان لكالسيبي وايو او علامت لغو دستو مركا داد خير هبلتاي وحاويان افتشتين تادا ايا شيغسا سياسة داد وحيطاي وانسوريد ادين كوغوين
taas ayaan isleexay shaadkay kaga tagtay soomaali